تين صدو ورنيو هو هرتو وكو سلام يا صاحبكي ما شاء الله هرتو نيو ارنك هدان كهالو اني قبدر وحا اسكو قانا سي ليفا او درس بان هي هدي لي هذا ودنكي ان كسو هذا افريكا انا جوجن نيو قبدر اسكو ميل بان كوسو كورنا ما غرس واي hooyadii aabaheedna ehelkeedina waan aqaanaa ehelkeedii kulligood hooyadii had noqoto aabaheed kulli daris baanahay caabadan waxaana di wax macquula ma ahan qofka bilaadankaana in la xushmeeyo fiican gabadhana had kulli wajigeedii iyo marka aragto adaba ka naxayaysay tahay sababtaana wadi waa dhibaato u geystay gabadha way gaarsay oo all dirta gabadhu siday oo all dirta way gaarsay sawirkeeda sawirkeeda kornay meel la yiraahdo dhanaan ay ku dhalatay waa gabadha waa snoora marka haday guurkeedan iyo ninka markuu guursanayay waa la ogaa dhaal kale inuu sidoo noqonayo isku bedelayo aniga isma lahayn ninkana wadankii uu joogay waa soo tahriibay hadii meesha markii la yimaadi waxa la rabay qofka inuu ma aragtay gabadhiisa ilkiis inuu biisho inuu ma aragtay hore u sii socdo marka gabadhana marka xalay aan wareystay inkastoo aanan wareysiga aan dhameysanin oo khadku ka xuma oo ay ugu tiri caawa balansaneen ana si fiican u wada hadallo laakiin xogaa yar cabasho badan baa ya xageeda ayaan ka dareemay marka waxaan rajaynayaa maasha Allah markaan soo wareysto balwarkeeda iyo kulli waxay social media u keenteena waxaan u baajiroon xalay dad qofka bilaadanka adu marreer ugaas baata adu marreer ugaas baata Cabdikariino ee ugaas nur waa hooyadii aniga inaan Cabdallaan ahay waxaan ku dhashay gudaha ee Cabdiyaasha ee Cabdiyaashi way ha ma garatay ree was nur haye haye Sudan sidaa waa ree Cabdiyaashi aniga dhana ma ku dhashay laakiin Cabdalla waxaan ku soo koray gudaha gacal in ree gudaha gacalana gudaha da gudiga gacal ma qashay abdullah cabdikariin abdullah waan marka laakiin aan ku soo koray inkastoo hadaan joogno qurbaha ku nool laakiin gabadha yaraanteeda isku dugsi barheen isku dugsiga laga jiray magaras way marka diguurkeeda maanta dhacayna xogaa yar inkastoo aan raali aan ka ahayn diba taqaana qofaa Soomaal ku soo korteen markii ugu yaraanay hebel ba guursaday xogaa wad ka naxaysaa magaras way qof kasta wuxuu la jecel yahay de qof oo ma aragtay ehelkiisa qof kasta la jecel inuu guursado qof maanta marka la maqasho gabadhiinyo gabadhiina heebeleed wiilba guursay saasa walniga kaas maxaa u geeyad leedahay maxuu u guursan waayay qof kale taa ku sibaamaysan goolba adu markii is guursanayeen ma joogtay guurkoodii marka waxaan jiray may qurbahan ku jiray inuu isu salaama marka joogay laakiin way ishaqtay goor ma sanad ka is guursanayna taa 17 17 kii ay iskuursi xagee joog markay isguursanayeen ayada jijiga joogta jijiga asagana markay jijigu tago maleen asagu xagee joog asagu markaa niyo mu jijiga joogta isla xamal ahay markay jijiga mu joogi sax waa markay jijiga markay intoo soo taariibin oo Yurub soo galin miya intoo Yurub soo gurmay istiye gaad isguursadeen de markaas ay wiilba u qaaday markay uurku yeelatayna waa soo tago sama waa soo taariib magara oo guurku maba ka dhicin ba qurbaha iyo intoo yimid kidib dalkii dib ugu ma laabanina Soomaaliya markuu joogay boo gabadha waxa way is guursadeen kidibna waxa way uur baa dhacay cunug bay u dhashay wiil bay u dhashay niyo horta taa horta aan soo hoobay aniga hal mar isi waa dhacayay hal mar isi inta in la yiraahdo way abdullahi oo ani may maqasha safi aanan ku maqla horta hore kulligeen waa idin salaamaya tore annagu dumar haddaan nahay annaga waag hore iscay jirno xasad isku ahaan jirno faylaha is jiri jirnayo gabarba gabadha kale faylaha jiri jirti hadda socodurkii idinka idin ku daaran marka welcome to the club nin adiga oo kala ah oo xaaskiisa iyo gurigiisa wax ka jira aadan ka warqabinin inaad u toobaracdaan idinkoo fiyu ku raasanay waa laga qurux badan yahay rag iyo naagu way diriraan colna maaha nabadna maahan ninka la yiraahdo injineer amiirna jeneer amiiro 2024 ka inaad weynaataan ku moodayay laakiin weli laakiin maamo maamo waa ku salaam ramadaan mubaarak maamo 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 laakiin soor yaan ku sameynay gabadha waa inaan soor u sameynaa soomaa adigu ba ilaan meher iyo waxaad ku qeylin jirtay edegayso indigays abdullahi duflo ana waagan soo baxay ana qurux badan oo beautiful oo xijaaban oo kaal aragan soo baxay waxaan la soo baxay afaar aan leeyahay adigu sa waxaad soo baxday adigoo doqono duflo oo inaayo qabiilka buuxad soo baxay maya hadda digayso maamo may aan ku dhameeyay ma ida barnaamij barnaamijki adaa ka saaray barnaamijki Bersan ata gada igu qabtay anigu wiilkaasan ka helay adiga afaraha iga soo galay adiga day degayso ma milyoon
على أي حال ويلكاس يا قبضاس قبضاس ويلكاس ولا وقف ضارود أفر بقول أفر بقول حارة سيسين باستر باستر كده لا يكدح بحضارود كاس خليس كدوف كاس أنا بالله كاري فاية هذه هوية مرت هدجين هدجين عبد الله هدجين ما حاولتوا رأسا ما حاولتوا رأسا ما حاولتوا رأسا ولا قاضنا ياه ولا حاولتوا كم ما مرت يوسف يوسف واحد جانس أنا كنت ما هي هذا ويلا بعدين تسوق عروتي ما حلاس لكن حما وما دبرت سرقية سرقها كل الجرين ما إسكت هذا وطورتي وما من وين بان يسنيري لكن عبر سرقها وعجوسة وانحشوني بعده أو صرخة إذا هكو صاوة سلعقة الواحد وريه هل ملينا هويكو أروي إذا هكو صاوة كان حبيب ناكتك ليح أو حتى أبتقى إباع يكو في صدق لاتم على السوشيال ميديا ما شرف بالهذا ما كرامة وركة تشوتشي ودا عد لها تشوتشي ناظرتي وريه أو حتى أنا كستومة إيو باها الوطا شايفين وتبقيني نوعي لي تبقيني نوعي لي بلادي خميل بك أبوح انسور يدي يا عبد الله يا عثمان تهدبك وقارسيسي انه ير وصحيح دوحري رمي يا مركة انه نكان يا نير عبد الله مصوى أرمه ما بين انا سيدة أمقلي نكان وأرمه وأرمه ها غير عبد الله ما أهن نكان السحر كان قطره كيه أرمه إنه يمحكو عديني ما تقام أغام أمول هيدي هذا ما اسكت دي قصة ونيها الدم بابنا نيكا وانين طولا قبدا واس قبان وين قول سيدين حلال بيسكو قبان واحد يبان كما دحيو ددنا واسد واسد دغاله جري ارين كان اساس ما وحن اقف فيصل ماشي كما وجري رنت في عام قفكي تبرع وتوا غوني لكن ولا كان انا اسكو فيران هي هل من سي هل من كده يبا ديبي marka walaalkiyo عبد الله waxaan u yeedhay tubaraca qurxina sixir alaar sixir gabadhan gabar ugu qurux badan jidhiga adiga hadda maxaa qaldan marka ninka la yiraado maxaa qaldan sawta adiga hadda caadiga u rameysay maxaa ma lagu soo bedelay maxaa ka qaldan isku filan hadal asa ayadaa afkeeda ka sheegtay inay ilmaadeer yihiin lacagta bubble speaker adinka ay abdullahi iyo gabadha horta markii hore lacagteeda uga hadla asa maanta dhan dacweynaya dacwo ku soo furtay lacagti 6000 heed oo ka qaatay bal ha loo raadiyo gabadha markii hore way dad markii ilmaadeer dadka ay ilmaadeer aanaha ay dhahda ay sheegtana meeshii joogan daahir calaas oo maanta xala asa meesha keenay maanta dhana daahir hoysta oo lahayn inay naag is qabaan gabadha way iga maseertay faraha ayga qaat mamanto live soo galay ha haye aniga naagaan guursaday gabadha naagaan la guursaday gabadhana 6 sano isma qabaan 3 sano is qabaan kaliya oo agee markii gabadh aad wax dhan ma ogtaan de maasha aan kala socdaana aqoon kale uma lihi aan laakiin ayada afkeeda ka haya ilmaadeer aan ogaadeen baadadu aniga ogaadeen miya aniga aqoon ma tahay ani abgala ahay ay waas waay asfaali ani maxamed musa adan waa fashilu waa fashilu ani waa fashilu argaas ani hal isii yusuf mudde adlayo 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 argaas ana wato waraniga laba jeer u jabi oo mid labaad gabadha madaxa qayb ah maqan maqan inta dhakado dhanbu dumiye gabadha dumiyay gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed inaguna ummad Soomaaliyeed baynu nahay miimada waxa weeyaan hablo wayna la dhashay Cabdullaahi wayna dhalano wayno dhaxeen oo wayno dhaleen oo wayno dhalayna hadii aanu maanta rageenna media jooga ee dees Soomaali wax u sheegaya hadaynu ka aamusno inaga dulinimo inagu tah qoomkaasaynu kamid noqonayna gabadhan yeyna qabiilku eegina Soomaalinimo horta aanu ku caawinno arurta biil kooda arurta biil kan horta biil kan aynu bixino hadaynu nahay nimanka ir Soomaale aynu horta biil ka bixino biil ka bixino dayla ay dirti baan u bixineyna
ومدى بلو مشيغي يقولون صومالي نمدو صومالي نمدو ما تيك توك صومالي نمدو واتمالو بشكل بقولكو ويلا ويا كود مريا ايه صومالي نمدو اتكلم مدى ماتتكا كالواتا استيالو ايه نوال ماشي سي يغفكي سوحد نيل رجل صومالي نمدو دمريا تاير وهاوي ونمكا ارسمالا ويا اما ارير نور ليلى هو waxay maanta gabadha Soomaaliyeed sidoo ugu damqateen ayadoo umada Soomaaliyeed maalo walba ugu damqataan gabadhana maanta waa inay xaqeeyaan waxa way umada Soomaaliyeed oo dhanba xaq ku leedahay gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed waa gabadh la falay waa gabadh la dilay waa gabadh umadkeedu dayacay waa gabadh yeedu dayacan waa gabadha maanta arkaysa dhibaatooyinka ay ku jirto qof kasto oo Soomaaliya ay xulayay inuu xaq umada Soomaaliyeed ku adimo war ashun kaba waa lagu adimi jiraydi arunta isu sheegno adar warnimayo gabadha Soomaaliyeed aanu kacno aanu gurmanno dad Soomaaliyeed baynuna haweena aanu go hoggaamiyay arintan waan ka baxay gabadha waa gabadh dilan sir dabal leeyahay sir dabal laga badbaadiyo ortaniyo aan waxa meesha ka socdayno aragnay qof walbana ma garanaysay qofki khaldan waa loo wada jeeda gabadhan waa laga khaldan yahay ninkaas boqolkiiba boqol uu ka khaldan yahay waa gabar la dhibaateeyay waa gabar dulman waa gabar la rabo in loo gurmado aan Soomaali hadaanahay iska wadaaba qabiil Soomaali hadaanahay waa in Soomaalnimu wax uu qabano arinta markay naga qarsoonayd anaga war kamaan aan haynin laakiin maadaama social media ay timid ay soo shacab ahday qof walba uu arkay gabadhaas dib ay la ooyneysa problem ba haysto ninkan wuxuu si male xitaa cadeynta kan lagu yiri rasiidada lacagta ugu dirtay ilaa hadda muusan keenin halka waxa ka cad inuu waxba u dirin ba waligii waxba u seenin ba anaga marka waxa waajib nagu ah inaan wax u qabano aan caawino aan garab istaagno ninkan aysan u baahanin iyadana ma garanaysaa waxa u baahantay la siiyo halka saa ugu baxarin waa maxsanta haye gabar janno gabar absamaye gabar absamaye ma joogta ma joogto kusoo abdi kariin marka ka faa'iideysaa inta soo noqonayso waayahay wa ma santa horta ninka ma raana u jawaabo horta niyo gabar tirahaday lacag loo ururinayo iyo waxba maanta cid wax looga baahan ma jirto gabadha wax looga baahan yahay maanta ma jirto gabadha si horta horta ninka la yiraahdo Xuseen ninka la yiraahdo Xuseen iyo haaskiisa Soomaalidu waxay tiri rag iyo dumar ko culna ma heshiisna maaha gabadhaas waxay isu qabeen iyaga is og iyagaana macnaha waxay meesha isu keeneen iyaga is og Daahir Cali Sowno gabadhaas uma yeeranin horta Daahir Cali Sow taas eed kuma leh midda koobaad midda labaad ninka dad kale ee gabadha la caawiyo tii u shalay caayay tii shalay u hadalka ku celinayay leed aawayday bay dhig ka wado ene wadnaha ka wado oo ii door horta ninkan ii door oo meesha joogo sarqaanka caawiyo taa caawiyo taa caawiyo marka caawisa kadib inaad ba tan la caawinay de asaga dadka ataagay asaga ataagay asaga ataagay nagu soo dhigay barnaamijka asagana maalinkiis haday ku timaado waa la farameeyay caawiyo caawinaanta Soomaalida Soomaalida kala gabadhan caawinayso idor caawiska ma rabtay taa ha caawiyo asaga asaga taa ha caawiyo Soomaalida kale ee ninkay u tagtay hawiye ee Daahir Cali Sow ah baa gabadhaas caawinay hadii wax la caawinayo laakiin ninka gabadh dadkoodi meelaha ka cabaadayaan ha caawiyo una adeer dadina caawi waxba ha caawinin gabadhaas caawinaadka ma rabto Xuseenna wuu ku ciilay nimaad waxa la yiri niman ku ciilay niman ciilay baa caayay waa ku ciilay ciil baa taa u noqonaysa u hadlaysa waad ciil hadlaysa dadka uu Xuseen ciilo dhan baad wax qolasho ka soo furtay dhan waa dadku Xuseen ciilo marka waxaa waaye Xuseen iyo naagtiisa wax dhexdooda ku jirana waa wax ayaga waa nin iyo naag wixii ka dhex dhici jiray waa caadi su'aalaha ku waydiye
يا كتاي اوغادين يا كتا انا اوغادين وحان كاي محمد سوير محمد سويرني يا كتا مرير عبد الله ري عبد الله يا عبد الله يا جيجن جرت ما مرير رير رير واس باتها انا هناك رير ورفا انا رير ورفا مركا غبداني مو قلنتا غبدا رير ورفا وكل شيء خاش وقالك كدح عربي كامل سيستان سوما اورته ما في جوج عبد الله هو ساي في جوج عبد الله هو ساي في جوج عبد الله هو ساي اي واي او عما ويقلي عما ويقلي اي قال هوا على بها فيها aan wax isweydiino maala uu baaqi ayu wasaayti yar ama iga fuji kulahay gabadha ma maqleysa inaad er janna gabar absame waxaan rabaa barnaamijku neey kala taagtaagmin adey gabar reer warfaayata sidaad u aragtaa gabadha geenyada ee reer ugaas abdulle ee lagu gafay ee waxaan mudneyn inay maaragta la marsiyay umadii Soomaaliyeed waxaan maqal jir mid hadal oo reer ogaadeen oo reer abdulle ba maalin walba wuxuu yiraahdaa kuwa ilma lagu in kuwa lagu imkiray oo iyada ka qurux badan baa joogo kuwa ilma lagu imkiray tambo lagu imkiray kuwa ilma lagu imkiray joogo kuwa laba sara kuwa laba sara tiktok laga caynaya joogo oo cadar gabadha uu naga saaro codka barnaamijka abdullah aqal runo gabadha hadashada ka dhaxdaxnay waxaan door gaaray gabadha ka amsin wariyaha wariyaha ii door fadhayo amsin ala baaqi أباقي أي وسائل كي لا يا ما شاء الله عيت ما يا ما برنامج صعوني آمن الله كله قبل دمي ما قطع يسا نك عين وعم كود داريا عد كي بام كود داريا على عيت ما يسا وابا أنا عيت أنت بام ما هم با أنا عيت أنت ما والدنيا لو وعي وين ما أنت وين غر مرتك قبل دي ما هذي داري يسا عد كي ما ينادرت ما ينادرت الملقو ينكر هيا دي داري يسا ما ينادرت وين هيا تلسيف كذا لقى شكاينا دي داري يسا ما ينادرت